السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن داوديال ميلو البا جوكتان هالكني والدنيا توانيفو كسو دواد برامج كوبان وانو قهد لدونو ودنك توركيغا ايا عرمها كسابسن دورشوينك ودنكاس قضب كان سيقوني اوحانو ايجي دونا مدحينها ودنك توركيغا رجب طيب اردوغان ماركي ووهريسي وحاو سيطوس او قهد لي كدب نتيجدي شلايتاي قدiga دورشادو شاقيان doorashadii dhacday iyo tadambeh ee la aadi doona 28 ka bishan dhici doona ayuu madaxweynuhu ka hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan culays badan ayaa saaran oo la xiriira ku guuleysiga arrimaha doorashadaasi laakiin isagu waxa uu muujiyay rajo midaas iyada ka bedelan waxa kale oo aan soo qaadi doona waddanka Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka labaduba way ka hadleen isuna jawaabeen arrimaha doorashooyinka ee waddanka Turkiga ka socda dhinacooda shacabweynaha waddanka Turkigu si weyn ayay u hadalhayaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo natiijadii dhacday iyo madaxweyne Erdogan in uu san natiijadaas wareegeeda horeeto ama doorashadaas wareegeeda hore natiijadii ka soo baxday uusan ku guuleysan qodobka ugu dambeeyay soo qaadi doona waxa uu noqon doona talaabooyinka lagu gudboon dhinacyada doorashada iyo waxyaabaha ay qaadi doonaan ma aha kali waxa lagu gudboon talaabooyinka hadda u qorsheysan inay qaadaan 14 bari ee ololaha doorashada uu socon doono mid walba waxyaabaha laga rabo qodobadaas ayaan ku soo qaadi doonaa muqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waana kuma hadsantihiin la socoshada yaraada kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan inta ee arrimahan ay socdaan halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa mar walba xogihii ugu dambeeyay ee doorashooyinka waddanka Turkiga aan ku bilowno sidaad la wada socoteen waddanka Turkiga 14kii bishan doorasho waqtigeedii laga soo hormariyay ayaa ka dhacday qorshaha madaxweynaha Turkiga waxa uu ahaa maadaama oo ay waqtigii aasaaskan Turkiga ee cusub muddo 100 sano ka soo wareegtay sidoo kale tan ay helayeen shidaalka waddankaas oo lala maamulayay sanado badan inay iyagu maamulkiisa gacanta ku dhigtaan sidoo kale tan muddooyinkii ugu dambeeyay sahanno kala duwan oo shidaal oo la sameeyay ay khayraad badan ku heleen iyadana la doonayay khayraadkaas sanad guurooyin ka soo wareegay iyo sidii loo dhaqan gelin lahaa ayuu waddanka Turkigu madaxweynuhu sameeyay inuu waqtigeedii ka soo hormariyo doorashada oo bisha 6-aad dhici lahayd waxa uu sameeyay marka inta badan waxa looga bartay madaxdu inay waqti ku daraan waqtigoodii laakiin isagu uu ka soo hormariyay sababahaas ayaana keenay waxa ku soo baxay marka isla markiiba laba qodob oo midna in muddo uu soo taagnaa oo uu yahay qodobka la xiriira dhaqaalaha waddanka Turkiga oo sanadihii la soo dhaafay ba caqabado kala duwan oo fara badani ay haysteen reer galbeedkuna ku cadaadinayeen Erdogan iyagoo siyaasad ahaan uga golle sidoo kale tan shacabka ay mar walba ku soo jeedinayeen oo ay lahaayeen ninkani saxir barar cadaadis caqabado kala duwan dimuqraadiyadii buu meel uga dhacay iyo waxyaabo kale oo la mid ah arintaas dhaqaalaha la xiriira oo marba marka ka dambeysa soo cusulaanaysa meesha way ku jirtay waxayna noqotay mid saameyn ku yeelatay doorashada qodobka labaad waxa uu ahaa iyadana saameynta ku yeeshay arintan dhulgariirkii waddankaasi ka dhacay kaasi oo dad fara badani ay ku dhinteen laakiin filanwaagu waxa uu ahaa in uu codad badan ka helay meeshii ay dhulgariirkaasi ka dhacay madaxweyne Erdogan ballanqaadiyo kala duwana oo hadda laga sugayay inuu sameeyo ay ka mid tahay inuu guryo u dhisi doono inuu kabi doono dadkii halkaas hantidoodu ku waxyeelowday ee dadkii dadku kaga dhinteen iyo xaabo la midana ay dawladdu dadaal dheeraad ku bixin doonto halkaas marka ay timid doorashadii way dhacday doorashada waxaa ku tartamaysay afar nin waxaa ugu awood badnaa Erdogan iyo ninka mucaaradka qoladan isbahaysatay ee Kamal hoggaaminayay labadooduba marka doorashadii labada musharrax ee kale to xagga aanu dhigno mid ka mid ah 100kiiba 5 buu helay ka kale tana 100kiiba 0.4 wax ka hooseeya ayuu helay xaggaas marka labada dhinac aan soo dhigno labada nin ee tartamaysay oo midna 100kiiba 4tan iyo dheeraad mid ka kale tana 100kiiba ku dhawaad 100kiiba 10tan Erdogan waa uu helay laakiin ma aysan suurtagalayn 100kiiba 4tan iyo 9.5 ayuu helay taasi oo micnaheedu tahay halka musharraxa kale 100kiiba 4 iyo 4 dhibic
أفر دبيعشان ويسابونا هلي هل كاس مركا أدفيريسا مركا لبادا مشارح بميسان هلين دورشا لبادا يالوغو علنيا سيدا قدiga دورشوينكو أي شاگين أو أي عدايين قدوميها قدiga دورشا دا سيدا جدولكي وهوري شاعيي ننكا لغو مغا عابو أهمت إن سيدي أي جدولكو أهان دونا لباتاني سيدي دبشان ومارين أحادانا دورشا دا دعو دونت هل كاو يحي كدن بيو حاسوب بحي أولوليه دورشا دونو ديبو بلاوضو بدحينا رجب طيب أردوغان إيا مشرح كمال لبادو با أولولا دورشا يي بلابين هل كامركا أي كوتر تامي دونان هادا وحي نقون دونان هورتو حدو شرد إرادة أو مدوال بطا غيرياشا مدكا كلاتو إن أو وحكا سوقاتا أو سوجيت قضبكا كلاي لغو ترتامي دونا وحا ونقون دونا إن لبادي مشرح إي عودكا كهاري إن أي حد حتان أو مدول با أو دونو إنتو بلانقاديا أو سمايو إن أو إساقو وحزب جيسا كدر صدا أو تاقرياشي سوي هلا قارحان مشارحان شانتا حبنو إن بغل كيبا شانتا هلاي أو مدكا وراعا لو أركو إني قول وين وقاري دونو أيا هادا لغو لو لما يا سيدا لو بادين أيانا إنو دينا عوردوغان ماري دونو أيا أو بادان تهي محايا يلاي وحاجر مبادي أي سكوا فقسيهين إساقا إيو أوردوغان وحيابانا ويساقا سوهر جيدان هادي مركا لا إسلام ميل ديغو وحيابا هاي سكوا فقسيهين لو وادا جيد سدو بلانقادنا لسييو سيدو كالتانا وحيابا ها ويساقا أمينسيه كالعرك دوانان شو كجيرو وو أركو إنو حيابا ها قاركو لغا قانعيو waxaa dhici karta inuu xagan raaco sida ay u badan tahay ee hadda la hadalayna waa midaas iyada oo suurtagalnimadeedu ay noqon karto in uu taageeri doono Erdogan inta waxaa dheer dadka shacabka ah ee waddanka Turkiga talaabooyin dhowr ah oo qaaday maalmihii ugu dambeeyay ololaha doorashada oo ay ka mid tahay gaaska cuntada lagu kariyo oo hoos loo dhigay korontada iyo xaaba kale oo lamida iyadana Erdogan dad badan ayuu ku soo jiitay maalmihii ugu dambeeyay haddana waxa la aaminsan yahay inuu ballan qaadiyo hor leey sameyn doono waxa ugu badan ee Erdogan uu ku soo jiidanayo shacabkana in uu quwada iyo awooda waddanka Turkiga sanadihii la soo dhaafay sare u qaaday waddankana dhinaca difaaca uu ka adkayo oo ka dhisay oo uu sameeyay in maalgelin badan oo dhinaca warshadaha hubka soo saara waxyaabo badan ay la soo baxday dawladda Turkiga oo taangiyada diyaaradaha duuliyaha lahayn iyo waxyaabo kale oo lamida halkaasna ay doonayaan inay ka sii laba jibaaraan sida wadal ku dhigay ninkan laakiin waa uu ka soo horjeeda waana mid ka mid ah ceebaha ugu waaweyn ee uu yeeshay ama waddanka iyo dadka shacabkii ay arkayaan ninkan inuu leeyahay maadaama uu leeyahay awooddaas iyo warshadahaas iyo hubkaas uma baahnin sidoo kale ta Turkiga oo aad moodo sanadihii la soo dhaafay markuu midowga Yurub inuu ku biiristoodii quus uu ka taagan yahay ee waxa ay hayaan xariiq dheereyn iyo taakaleelin kaliya tahay uu san jirin talaabaqaad rasmi ah oo ay sameeynaan ayuu sanadahan dambe dhinaca reer bariga u dhawaanay isagu markaa wuxuu leeyahay maya dimuqraadiyadii iyo Yurub tiiban ku soo celinow xagan ayaan u dhawaan doonaa wadamada markaa ee labada wadan ee ugu awooda badan caalamka ee ishaya ama u arka inay yihiin kuwa ugu awooda badan ama kamid kaba oo Mareykanka oo isagu hoggaaminaya qowdaha iyo Ruushka oo hadda dagaal kula jira Ukraine labaduba arintan way ka hadleen criminalku waxa uu sheegay waa madaxtooyada wadanka Ruushku in ay isha ku hayaan arrimaha doorashada soo dhaweynayaan cid walba oo soo baxda lana shaqeyn doonaan Mareykanka ayaa u jawaabay oo afayeenka dhinaca amniga waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan cid kasta oo ku soo baxda doorashadaas laakiin muhiimadda ay siin doonaan ama ay siinayaan nabadgelyada iyo sida ay doorashadaasi u dhacday halka marka la kala taagan yahay wadamadii caalamkuna sidoo kale ta isha ku hayaan Afrika Turki maxay ka heli doonta in xiriirkii wanaagsanaa sanadihii la soo dhaafay Suudiya Afrika iyo Turkiga maxay iska bedeli doono dad badan ay leeyeen haduu san Erdogan soo noqon haadaan buu ka duulaya ki wadamada Islaamka iyo Khaliijka ee soo cusboonaanayay ee bariga dhexe isna soo wanaagsanaanay haadaan buu ka duuli doona ay qabaan dad badan ee falanqeyaasha ee warbaahinta bariga dhexe oo inta badan iyagu aad u fiiriya reer galbeedka iyo bariga dhexe dhexdiisa khaliijka iyo wadamada bariga dhexe sunniga iyo shiicada Israa'il iyo wadamada kale bariga dhexe muslimiinta iyo Israa'il halkaas ayaa inta badan bariga dhexe waxa la qiimeynayo ee awoodaha iyo nidaamka siyaasadeed ee bariga dhexe isbedelkiisa lagu qiimeeyo uu yahay inta badan iyaguna waxay leeyihiin hadii Erdogan uu soo noqonin isbedel badan ayaa iman doona oo aan dan ugu jirin bariga dhexe iyo wadamada muslimiinta ah
waxay dad badan ilayhiin waxay aad u caawin doonta soo bixida kamaal dadka reer galbeedka iyo cilmaaniinta iyo kuwa dhinaca u janjeera ayuu aad u caawin doonaa sida ay dadkaasi ama falanqeyaashaasi qaban halka marka aan fiirino wadamadiina aragtiyadoodii halkaas ayay kala joogta madaxweynaha marka turkiga iyo ninkan la tartamay ee kamaal labaduba hadda dadaalkoodu sidaan hore u soo sheegnay xudxudashadaas ayuu yahay meesha la kala aadi doonana waa in labada nin ee tartanka ku jiray dadkoodii la xudxuto oo midba mid uu qaato ama midba labadooda uu qaato sida ay mid walba ugu suurta gasho balan qaadiyana loo sameeyo dadka shacabkaana in taageero hor laga kasbado la isku dayo madaxweynaha waddanka turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu ka hadlay marka arrimahan waxa uuna sheegay inuu san shaki kaga jirin 28-ka bishan inuu ku guuleysan doono doorashada turkiga waxa uu soo qaatay laba tusaale tusaalaha koowaad waxa uu yahay aqlabiyadda baarlamaanka ee waddankiisu xisbigiisu uu helay oo waxa uu sheegay in waddanka aqlabiyadda ay baarlamaaniyan ka heleen ay muujinayso in ay aroor hore ama barqo horeba guuleysan doonaan iyagana guushu raaci doonto waxa kale oo uu Erdogan sheegay inay guusha siin doonto shacabka Turkiga oo fahamsan wixii ay soo qaban jireen ama sanadihii la soo dhaafay 20 sano oo xilal kala duwan soo hayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ahaa wixii uu soo qabtay waxa kale oo uu sheegay in shacabka Turkigu ay og yihiin in uusan ahayn hoggaamiye aragtidiisa ku shaqeeya uu yahay hoggaamiye ku shaqeeya aragtida shacabweynaha waddanka Turkiga taasina marka leeto ay siin doonto guul waxa uu sheegay in codkii firdhay ee meelo kala duwan aaday iyo aragtiyadii kala baasanaa iyo dad badan oo laga yaabo shalay inay si kala wax u arkeen maanta isbedeli doonaan codkana shacabweynuhu isaga siin doono 28-kana uu isaga noqon doono qofka guuleysan doona arrimahaas aan hore u soo xusnayna ay yihiin kuwa guulaha siin doono waxa uuna sheegay inuu si wadajir ah shacabka Turkiga ugu shaqeyn doono siina horumarin doono isaga oo awood iyo firfircooni hor leh oo caaboon wata iyo waliba khibradihii 20-kaasna uu hoggaanka dalka ka qaatay inuu horumarin doono waddankiisa sidoo kale dhaqaalaha waddanka ayuu sheegay inuu isbedeli doono sababo la xiriira shirkadahan gacanta awal hore ay kambaniyada kale ku hayeen shidaalka iyaga gacantooda soo galay iyo waliba sida uu cadeeyay waxyaabo badan oo dhinaca siyaasad ahaan haddii ay wadamada NATO noqoto bariga dhexe noqoto reer bariga noqoto dhammaantood isu soo dhawaanshahan iyo waxyaabahan marka 20 sano wixii aan ka soo shaqeynaynay guushoodii ayaan maanta gaaraynaa waa midda nasiin doonta buu yidhi guul waddanka Turkiga aan ku hoggaamino sanadaha soo socota laakiin waa la arki doonaa bal halka ay ku biyo shubato tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidu idin la wada mahadsantiin.